deegaanada ay abaartu si xun u saameysay wado xuma aawadeedna aanay gaarin cid ka socota gudi abaareed ama taa kuleysa ayaa waxa kormeer laba cisho qaatay ku soo maray maamulka ay ka tirsan yihiin ee degmada Qoryaale deegaanadani oo dadkii ku noolaa badiba ay farahooda ka baxeen xoolihii ay haysteen isla markaana ay soo food saareen gaajo iyo harad baasan ayaa isugu soo ururay kooxo kooxo una qotay godad ay baco ku riteen si ay wadajir uga cabaan haddii biyo loo helo walow ay godadkaasi yihiin kuwo maran oo ay ku maaweeliyaan nafahooda waxayna ku baaqeen in lala soo gaaro gurmad raashin iyo biyo ah si ay u badbaadaan nolosha dadkaasi afar cisho bitoodna biyo maanaan arago xoolihii waa bakti iyo dadkiiba waa bakti waa baqt waxaan doonaynaa in lanoo soo gurmado lanoo soo gurmado raashin iyo biyoba lanoo keena ayaanu doonaynaa kalkaliifo waxaan ka koobannahay 127 qoys intayadaa gaadiidna uma dhaamiyo xoolana ma iibsanin waxaan nahay dad meel iminka iska jooga xoolina badankooda way baqteen iminkana waxaa noogu xun haraad iyo gaaj horta magaaga waxa lahaa aada salaama warsale waxaanu nahay islaamaho dadkii soomaaliyeed ahoo haraad iyo macaluul iyo gaajo iyo abaari ayba aad iyo aad xumayse u baabiisay waxba nooma arooraan dhibaatadaas wa haystaa de anana waxba ma hayna dee shuf buu yidhi oo saas buu dhintay arigii waxaan wada saas buu dhintay wixii noolla waxba lama noolaa haraad baana iminka ugu xunba bakti buu dadkii ku jiraa haraad iyo gaajo bakti buu ku jiraa dadku waxaa soo dubtaa idiin muuqda yuu dubtaa qofka weyne kii ku yareerana waaba bakti waxba kaba nool waxaan u baaqana madada Qoryaale bada saabka ilaa madaxweynaha ayaa baaqaya ku gaadhsiisay halanoo soo gurmado biyo gaajiya haraad baan u liidanna xoolo iyo dad midna nooma noola waxa yeelkoodi xoolaa dan kama lihin waxa baktiyay dadkii biyo waxay naga maqlaadaan muddo waxaanu leenahay bala saabka burco madaxweynaha sabaankii xumaadaa dad buu sare ku reebaaye kuwa sarada uu ku reebaya ha noqonina sidoo kalena meeyarka degmada Qoryaale bila jaamac muuse iyo ku-xigeenkiisa xasan caydiid jaamac ayaa baaq dheer oo qayladhaan u diray xukuumadda Soomaaliland guddida abaaraha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada uguna baaqay in gurmad degdega lala soo gaaro dadka ku nool deegaanadaasi ku hareeraysan degmada Qoryaale ee abaartu aafaysay waxaana sidoo kale guddoomiyuhu baaq u diray mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ay meel adag marayso oo ay halisba tahay imika dadkii inay baqteen xooladaayo oo dadka reer miyiga aan tuulo waxba loogu darin ayaanu soo jeedinaynaa kaamamka wax lagu siiyo waayo tuuladii markii habeenkii biyay loo shubay habeenkii bay kala qaybsatay subaxii ninkii reer miyi wuxuu yimi iyadoo xalay la qaybsamay biyihii raashinkii wuxuu yimi iyadoo la qaybsaday dadka maanta jilcisan waa reer miyiga madaxweyne waa reer miyiga guddoomiye Badhasaab waa reer miyiga ganacsatada waa reer miyiga dadka maanta jilcisan waa dadkii reer miyiga ee xoolaha watay weeye in halkooda wax loogu geeyo oo kaamamka ay degayeen wax lagu siiyo ayaanu soo jeedinaynaa Xabiib Ciga Xasan Universal TV deegaanada abaartu saameysay ee gobolka Togdheer.